magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka daay roobab mahiigaana iyadoona sida la soo sheegayo roobabkaasi inta la og yahay uu sababay khasaaraha dhimasho hal qof iyo waliba dhaawac soo gaaray dadka qaar warbixinta warkaan waxaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soo diray wariyaha gobolkaasi Mukhtar Cabdi Jaamac Allaha u naxariistay hal ruux ayaa ku geeriyooday xarkaha leerka korontada kadib roob mahiigaana oo 24 saac ee la soo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Laascaanood xarkaas oo xilliyada roobka ku soo daatay goobaha biyo fariisinka ah geystana khasaare kala duwan goobta shirku ka dhacay aanu tagnay saaka ayaa waxaanu kula kulanay maareeyaha guud ee shirkadda leerka korontada ee Lesco Axmed Maxamed Artan isagoona iska fogaayay shilkaasi uu ku geeriyooday halka roob waxaana ku eedeeyay shirkad kale oo magaalada leer galin ka wada taasi oo lagu magacaabo gurmad oo uu sheegay in goobtaasi ay ka taagaysay tower kadibna uu soo gaayay maareeyaha ayaa sidoo kale ka hadlay leerka korontada oo muddo saacado xalay ka maqnaa gudaha magaalada Laascaanood xarigu waa halkaan meesha shirku dhacay halkan weeyey inaan halkan ku ordaystay la sheegay sanduuqadahan uu maartay jirsanayay dibna roobkii oo socday halkan oo orday halkan biya marayay sida ay sheegeen dadka doojoog ahaa dibna birta ayuu sii cuskaray dibna halkaas ku dhacay marka birtana xarigaas yar oo go'an oo day fiilada afkeed waka ayaa danabeeyay marka idinka in fiiladu go'antahay warkan report kama haysin anagu ma aanan hayn abeenimadii hore oo jimcaha ayaa gelinkii dambe sida la sheegay goor dambe baa la taagay shubkan marka fiiladana waxay ku xidhay waa ka qaybteedi kale gelisay marka halkan ay ka jareen cidna ma aanishin marka shubkan waxa taagay shirkadda kale iyadoo hadda leerka magaalada wada taagtay xariga ku geysay wayna sheegeen inay u gooyeen xariga mishka shubkan taagaysa ayaa xariga iyaga jareen marka xalay waxa magaalada muddo dhowr saacadood waxa ka maqnaa leerka korontada magaalada Laascaanood arintan waxa ku iskareeyay marka arintan waxa ku iskareeyay markii inaa qalku dhintay dashil bay ahayd intii gurmadkii wixii la qaadayay iyo intii dawargelinta ay socotay anaga laftana booliska anaga gurmadkii meelkan joognaa inaa ka kaxeeyo waan saldhigayna geeyeen adigu muddaan saldhiga maartay de su'aalo lagu weydiinayay marka intaan saldhigana lagu hayay iyo intii maartay de report kale bixinayay intii meedka la qaadayay ayuu bay wax gaadhay ilaa 8 fiidnimo markaan saldhiga ka soo baxnayna waxaan soo deynay marka hadda baaritaanka way ku lug jiraa baaritaanka booliska gacanta ku hayeen Mukhtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC magaalada Laascaanood